waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o eda waana qayb afraad oo ku saabsan ararta, taasoo ah astaan ka mid ah astaamaha maansada soomaalida. dhegaystayaal, iyaga oo mar walba gabay kufaanka maanka ku haya, ayaa haddana maansayahanada qaar ka mid ahi waxay arartooda u adeegsadaan inay ku muujiyaan aqoonta dheer ee ay u leeyihiin degaanada dalka soomaalidu uu ka kooban yahay, tolalka ku kala baahsan, iyo weliba qowmiyadaha kale ee dariska la yahay. Tusaale ahaan, gabyaal reer muduga ama reer togdheera ama reer waama ahi kolka uu arartiisa ku xuso dhul ku kalayaal meelo degaankiisa aad uga durugsan iyo jiribo ku abtirsada weligii tolol aanu la sinjaarin, abidkiina aanu ruuxna kala kulmin. marka uu gabyaagu sidaas yeelo, wuxuu qadarin iyo maamuus dheeraada kaga helaa dadka uu maalinta taxihiisa u marinaayo iyo kuwa dib dambe ka maqli doona dirkaba. ragga, dumarka, waayeelka iyo dhallinyarada maantaa goobjooga ah, isla markaasna u warhaya maansayahanku kobta uu gabayga ka tirinaayo inaanu noloshiisa oo idil wax weyn ka fogaan, ayaa inta ka yaaba afka maroosha isna weydiiya su'aal aan cidna jawaab ka sugayn oo ah, bal dhulkan iyo dadkan uu taxaayo weligiiba indha kama qaadina had muu bartay? maansho la yidhi jinni baa gabyaaga wax u sheega. ararta noocaas raggii hore ee gebi jiray kama caaganayn, inkastoo ay u badnayd ujeeddadooda inay toos u abbaaraan, haddana waxaa laga dhexeli karaa qaar tixahooda ararta ku bilaabi jirayoo la'aanteed ba aan dulucda u gudbo jirin. aan haddaba raggaa hore idinkaga soo dooro gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley, oo ka mid ahaa galbeedka geriga Soomaalida dadkii wax ka degi jiray, inta la hubana nolol ku soo gaaray dabayaaqadii 1900 iyo 30-nadii qarnigii 20-aad. maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Maxamuud loo keenay tix gaaban oo isaga lagu maagaayo, taasoo dhab ahaan isla nimankii u keenay ay tiriyeen iyaga oo ku masabidaaya qolo kale oo u garanayay asii ay markaa dagaalka ku kala fogaayeen. aan sii yara faahfaahiye, waxaa baryahaas gabayo isugu halcelinayay nimankii tixdaas masabidka ah Maxamuud u keenay iyo qolo kale oo ay rabeen inay ku diraan dabadeedna markay foodda isu geliyaan uu iyaga dhinaca saaro maansadiisana uu ugu hiiliyo. warbal tixda iigu celiya ayuu nimankii u keenay ku yidhi. markaas bay yidhaahdeen waxay ahayd inta bari jirta iyo reer warfaaha isba haysteene ballanqabaha doolaal jiciir ha isku badiyeene biid hadduu u tari Beenaley ha isku biirsheene. Maxamuud Cali iyo nimankii loogu sheegayay tixdaas daandaansiga xambaarsan inay u soo dhiibeeni weligood wax xinif maansa ahi ma dhex marin. markaas buu garan waayay wax uu kaga tala galo. si uu u rumaysto iyo si uu u beensado midnaba waa laga madoobeeyey. dabadeedna wuxuu go'aansaday hubsiina hal baa la siistaa waa tii la yidhiye, bal horta inta aanu jawaab celin inuu kaadsado oo korta oo arrinta si hoose ugu dhabo galo. maalintaas buu tidiyey gabay hanjabaad miirana asii aanu cid gaara wax ugu dhibin, gabay ay ka muuqato in ciddii tidisay ay eedi doonto oo ay ku guban doonto dharaarta ay u caddaato ciddaasi midda ay tahay. marahayga, waa gabayadiisa midka ugu caansan ee soomaalida qaarkeed ay ku garan ogtahay dhextaalkii uu u yeelay ee ahaa armuu gabaygu baabkii noqdaa dunida baaweeyey. waxay kaloo dad badani ay gabayga ku xusuustaan laba meeriisoo meel dhexe kaga jira aadna la isugu wariyo, kuwaasoo ah beenti iyo runtuba waa dhow bay kala baxayaane aan baxnaansho xaajada kobtii barida loo saaro. runtii, inkastoo ay habboonaan lahayd gabaygaas quruxda iyo quluudda meelana inaan wax idinka maqashiiyo, haddana maanta isaga dulucdiisa diiraddaydu ma saaree waxay saaran tahay arartii uu ku gardaadiyey ee uu ku muujinayay aqoontii uu u lahaa degaanka Soomaalida iyo weliba caro edegta ay baduhu u dhexeeyaan
sida dalalka carabeed qaarkood. Wuxuu alartiisi maxamuud ku yiri, awal maanso waataan ka baxay bilimadeedii ee waataan ka baalmaray tixday bala ka ognayde wax i booqday mooye haddaan soo baraarugaye xaraa baabisada lay akhri goor habeen balahe beled weyne bay dhaba iyo xamar bay disliya koonfur buloxaad berbera saaxil iyo buuryar iyo awdal burciya looyo baargaar hobyiya badaha liilkooda basra iyo xudayda iyo maka iyo cadan bataaxeeda bohoraha hawaas iyo jigjiga beledka nairobi bay nimanka yaaliya intii bidix u sii dhaafsan baali sheekh xuseen iyo ahlada biraha loo jeedo dadka badan anuu ii yaqaan baabka maansada ee badweyn iyo waxay igu og yihiin bilicda geeraarigu. Waa tahay marar badan maansayahanka soomaaliyeed waxay gabay kufaanka iyo ismuujintu ay geyeysiiyaan in tix idil uu ujeedooyinkaas oo qura u tiriyo. sida laga yaabo in barnaamijyadii hore qaarkood aan ku soo xusay, waxay taasi aaraba dhacdaa laba gabyaa markii ay foodda isdaraan ee erayada wada hanjabaadda iyo quursiga miiran ah uu midba bidka kale jeefaaf la'aan ugu halgaado. Waa dagaal afeed haddii lagaga adkaado uu gabyaagu aad uga murugoodo, haddii uu ku libaystana uu baal dheer gashado. Waa dagaal afeed aan midka gacanta waxba u ogeyn. waxaa lagu dagaalamayaana waa hanashada dhagaha bulshada ay labada maansayahan af iyo dagaanba wadaagaan. Erayba erayga uu ka culus yahay waxa uu gabyaa waliba u dooranayaa waa aqoonsiga dhagaystayaasha inuu isagu ku guulaysto, dabadeedna midka ay ishayaan lagu yidhaahdo war hebelow hebel ma gaadhid oo kaa gabay aqoonsane ha ku dabalumin. garta sidaas u cad raggii naqi jiray soomaalidii hore kuma yarayn. ciddii ay siiyaanna lagama murmi jirine waxaa loo badnaa in lagu tixgeliyo oo hawraasan la wada yidhaahdo. waxay ahayd bulsho ay ku badnaayeen rag iyo dumar aan jaamacada kaga soo bixin cilmiga lafagurka maansada iyo guud ahaan suugaanta, sidaasoo ay ahaydna looga dambeeyey kala saaridda gabyaaga runta ah iyo iska yeelka. dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadan iyo kulan mid ah hadduu eebba idmo.